magaalada Hargeysa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaar garowga xuska munaasibadda 18 May ee foodaynagu soo haysa. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ayaan makarafoonka la dhex marnay siday ugu diyaar garoobayaan munaasibadda sanad guurada 18 May. Halkan hadda aan taaganahay waa taalada diyaaradda ee magaalada Hargeysa. Dhalinyaro far badan ayaa iyagu sawiraan ku galaya si ay ugu diyaar garoobaan xuska munaasibadda 18 May oo maalmaha dhow foodaynagu soo leh. Hadda garabkayga waxaa taagan mid ka mid a dhalinyarada iyagu goobta sawiraanta ku geliyey. Waan kugu soo dhoweynaya telefishinka saanado ku bilaabay magacaaga. Magacaygu waa Mutaas Faisal, waana ku dhowey walaalo. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana dee nagu soo foodle 18 May. Walaahi maanta dareenkayga lama soo koobi kara. Anigu magacaygu waa Xaweyn Idris, waxaana ka mid ahay dhalinyarta halkan sawir ku gelisay. Waxaan u diyaar garoobanaa 18 May maalinta ugu xusuusta mudan ee soo socota. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland waa maalin aad inooga qiiro badan kasoo qaybgala, insha allah waa maalin xusuus mudan. Dhalinyaro iyo caruurlo waa maalin lasoo wada baxayo. Waxaan leeyahay calankeena kor hayno u tagno, calankeena hayno ammaano, calankeena korka hayno qaadno. Waxaan u leenahay ilaahay horta maalinta hayna gaadhsiiyo, insha allah inagoo nabad qabna, caafimaad qabna, roobkuna ay noo da-ay. Marka hore ilaahay baa mahad leh, marka xiga waxa mahad leh reer Soomaaliland meel kastay joogaanba gudiyo dabadba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nagu gaadhsiiyo nabad, barwaaqo, caafimaad iyo roobkoo inoo da-ay bari iyo galbeed guban iyo oogo. ilaahay ku khayr qaba oo dal dhammeeya haynoo shubo 18 May inahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo inagoo Soomaaliland oo mida oo gacmaha isqabsata hagu gaadhsiiyo 18 May. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa 18 May iyo inanta quruxda badan aad baan u salaamayn. Si weyn oo muwaadinimo ah oo Soomaalilandernimo ah oo qarannimo ah ayaanu ugu soo dabaaldegaynaa. Sanadkan muxuu kaga duwan yahay sanadkii hore? Sanadkan waa sanadkii wuxuu kaga duwan yahay sanadkii hore, way khayr bay ahayn, laakiin sanadkan wuxuu kaga duwan yahay waftigii uu madaxweynuhu u tegay Mareykanka ayaa wax dhaqaajiyey, taasna madaxweynahayaga aad iyo aad ayaanu leenahay noo hay weligahay. Halkan waxaan ka salaamayaa ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore, dhammaan waxaan salaamayaa golaha wakiilada qaranka, guurtida, dhammaanba shaqaalaha jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan halka kale ka salaamayaa dhammaanba ciidamada kala duwan meel kastay joogaan, 4 janan ee ciidanka. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa 18 May. Walaalayaal, waa maalintii kalahayd aynu madaxbannaanida qaadanay. Waxaan doonayaa dhammaanba in aad u soo diyaar garowdaan rag iyo dumar si wanaagsan, na aan u soo dhoweyno. 3 xisbi qaran iyaguna waa la mid, waa in iyaguna maanta aad iyo aad u soo dhoweeyaan. Marka waxa weeyaan bahda bulshadana iyaduna waan salaamayaa. Khadra Saxane, Sahan TV.